mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Burco ayaa xadhiga ka jiray Alpha Tech oo ah meherad casri ah oo noocyadu ku cusub yahay magaalada Burco oo laga furay gudaha moolka cusub munaasabada loo qabtay furitaanka meheradaasi ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka mas-uuliyiinta degmada Burco mas-uuliyiinta rugta ganacsatada ugu horeynba waxa faahfaahin ka bixiyay adeegyada Alpha Tech electronic mas-uuliyiinta kala duwan ee meheradaasi kamida waxaanu bixinaa wax la ila garantii dadkeenu waxa filayaa inayna aqoonin garantigu waa maxay oo ay maqal ku yahay dad badan marka waxaan dadka ugu bishaareynayaa inay bartaan garantigu wuxuu yahay in aad shay iibsato eedna hadduu beri kaa xumaado aad adigu khasaaraysay inaanad dib u khasaari doonin marka haddaad Alpha Tech timaado oo aad hal shay ka iibsato oo ka mid a alaabaha elektroniga mishiinka ku shaqeeya inaanu ku siin doono hal sano damaanada xaruntan aan ka furayno Burco waa xaruntii toddobaad ali hore in keen jirnay wax ka duwan runtii waana wax dadka faa'iido u ah ma aha in weel iyo electronic meesha la keenay kaliya waxa weeye alaab tayo leh oo Yuruba iyo Japan kaliya intaasun baa lagu iibinaya shay baad iibsanaysaa mashiin baad iibsanaysaa mashiinkaas shuruud buu leeyahay garantiin ama damaanad buu leeyahay markaad qaadato sidii hore loo sheegayay eed iibsato waxaa lagu sheegayaa waxa shirkadu mas-uulka ka tahay iyo waxa lagu mas-uulka tahay haddaad tuurto oo tibiso tiraahdo waa tii aad ii sheegto tiri garantiin buu leeyahay bedel kama dhaqanayso laakiin waxyaalaha cilada ah ama quality-giisa ka yimaada shirkadu garantiin bay ku siinaysaa damaanada kaadh baa lagu siinayaa maalinka uu cilada ku timaado waad la imanaysaa isagii cusub baa lagu siinayaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsatada xildhibaan Bidi Maayir ku-xigeenka degmada Burco xogeyaha dowladda hoose isiduwaha wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa dhammaantood soo dhaweeyay bogaadiyeena adeegyada Alpha Tech aliyaad cag ka siin jirteen qalabka inoo keentay Alpha Tech maasha Allah baynu leenahay halkiiba 20 diskoon ayaa ku jira ilaa iyo 24 saacadood aynu galay gudahooda oo dhan diskoon ku soconayaa ka wax badan bay ku soo kordhiyeen xirfad iyo aqoon ayay leeyihiin ganacsiga kala duwan ee gobolkana way ku jireen maantana inay soo kordhiyaan alaabada elektroniga ee runtii warranty galeh aad iyo aad bay muhiim u tahay waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye waan ku faraxsanahay sidii aad cusub marka halka ka iibsato dukaankan aad ka iibsan lahayd marka aad iibsato marka aad baxdo dukaanka hadduu kaa xumaado ama ay kuu shaqeyn waydo oo markaa lagu tijaabiyo kuu shaqeyso guriga marka aad shaqeyn waydo lacagtaada waa khasaare laakiin dukaankan shirkadda ganacsiga waxay noo ballan qaaday inaad garantiin haysto $12 waxaan mar labaad leenahay ilaahay aan u barakeeyo idiin sheegaynaa moolkan quruxda badan leh ee Sheekh Basiir ee suuqyada caalamka la mida maanta oo waxqabadkayii dowladda hoose haddaanu nahay Alpha Tech oo ah shirkad cusub oo magaalada Burco ku soo biirtay oo saaxiibkeen Cabdicasiis baa maareeya ka Alpha Tech waxa weeye qalab elektroniga oo cusub bay inoo soo kordhisay waxaana sida ay sheegeen maamulka shirkadu inoo sheegeen in hal sano oo garantii ah shay kasta oo ka mid oo maanta la iibsanayo hal sano oo garantii u yahay oo wax lagu farxo reebracana waxaanu ku baraarujinaynaa inay soo dhaweeyaan waa arrin aad u wanaagsan anaguna waan soo dhaweynaynaa waxaan anu leenahay oo muxuu wasaarad ahaan aanu muxuu ahay gacan ku siinaynaa qof kasta oo ganacsada ama muwaadin kasta oo reer Soomaaliland ah oo muxuu ahay keena alaab tayo leh taala aan weydiino in ganacsiga halka maanta ka furmay ganacsada reer Burco furteen in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u barakeeyo waan u baarigaynaa muhiimadduna waxa weeye in runtii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u barakeeyo dacidda loo furayo dukaamadina waa innaga ha laga faa'iidaysto oo ha laga iibsado waa la soo dhaweeyo Alpha Tech ganacsiga casriga ah ee ku soo kordhay gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo waxaan ganacsatada kalena insha Allahu ta'ala ugu baaqayaa inay ku daydaan wa Maxamed Matan Gabalaah Aerial TV Burco